todobaad kiilo wata madaxweynuhu wuxuu magacaabay agaasimaha horumarinta sanduuqa dhallinyarada Soomaaliland, ma jirto hal qof oo wax loogu qabtay. 2018 ilaa iminka, sida uu madaxweyne ku-xigeenka sanadkii hore noo sheegay, waxaa ku jirta sanduuqa dhallinyarada 4 milyan lacag gaaraysa. Marka sanduuqaasi uu fashilan yahay, madmadow fara badan baa ku jirta, agaasimaha iminka la magacaabana waxba kama tari karo. Cid gaara lagu naasnuujiyaa, haddana cid gaar loo aasaasay inay loogu shaqeeyaan loogu talagalin, maxaa loo aasaasay? Laakiin loogu talagalay in kambiin lagu galo cid gaar lagu naasnuujiyo. Cabdirashiid Cabdi, jaamac gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo CBATV kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay isla barkaana naqdiyay sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo uu aasaasay madaxweyne Biixi muddadii xafiiska uu joogayna lagu shubayay dhaqaale. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in lacagta lagu shubay sanduuqaasi xukuumaddu uga faa'iidaysanayso in ku gasho kambiinka doorashada, isla markaana muddadaasi lacagta lagu shubay sanduuqaasi aan dhallinyarada Soomaaliland waxba lagaga soo celinin. Waa maasantahay walaal Ibrahim, adiga TV-ga caalamiga ee CBA-ba. Todobaad kiilo wata madaxweynuhu wuxuu magacaabay agaasimaha horumarinta sanduuqa dhallinyarada Soomaaliland, oo ah runtii markii la sameynayay sanduuq loogu talagalay in dhallinyarta wax loogu qabto. Madaxweynuhu isagoo muddo kooban oo 3 bilood jooga xafiiska ayaa waxa uu kaga qayb galay maalinta dhallinyarada ee Soomaaliland Sonyo, kadibna waxa uu ku yaboohay lacag gaadhaysa $200,000. Kadibna waxa uu soo saaray digreeto madaxweyne oo uu ku soo saaray ama wareegta madaxweyne ku aasaasay sanduuqa horumarinta dhallinyarada isla sanadka 2018-kii. 2018-kii laga soo bilaabay ilaa iminka, ma jirto hal qof oo wax loogu qabtay. 2018-kii ilaa iminka, sida uu madaxweyne ku-xigeenka sanadkii hore noo sheegay, waxaa ku jirta sanduuqa dhallinyarada 4 milyan lacag gaaraysa oo ay ugu talagaleen inay dhallinyarta wax ugu qabtaan. 2020-kii madaxweynuhu waxa uu aasaasay oo digreeto ku soo saaray guddi ka kooban golaha wasiirada, hay-adaha internationalka oo 2 qof loogu talagalay inay soo gudbiyaan, hay-adaha dowliga aan ahayn ee Sonyo iyo Nagad oo iyaguna qayb ka ahaa, iyo 2 qof oo loogu talagalay ganacsata inay ka yimaadaan. Ilaa iminka hay-adaha internationalka may soo gudbin 2 qof ee loogu talagalay. Sababtu waxa weeye madmadow fara badan oo sanduuqan ku jira. Maanta madaxweynuhu agaasimaha magacaabay waxba uma soo kordhinayo, waxna kuma dari karo siyaasadda dhallinyarada Soomaaliland ee ilaa iminka dowladdu ay geyn kar leedahay golaha wasiirada. Siyaasaddii waa diyaar, laakiin golaha wasiirada lama geyn, lagama naasixin. Waxaa laga rabaa waxa weeyaan wiilkan iminka agaasimaha loo magacaabay cusub, 5 sano xukuumaddu waxay ku qaban weyday, kuma qabanayo waxa weeye dee muddo 3 bilood oo uga dhiman doorashada madaxtooyada. Anagu waxaan u aragnaa xisbi ahaan in agaasimaha la magacaabay uu kusoo hagaagay xilli ay doorashadii madaxtooyada ka dhimantahay muddo kooban. Waxaan u aragnaa inay Soomaaliland doorashadeed 2013 November dhici doonto, maantana 7 bini joogna saddexdeedii muddo 3 bilood iyo 10 cishaar dhiman. Dowladdu waxaan u aragnaa iyo xukuumaddii madaxweynuhu inay ka dhiganayaan kambiin dhallinyartana wax kambiin laga dhigto way ka weyn, wayna ka koreen. 5 sano dhallinyarta wixii loogu qaban waayey maanta dee 3 bilood looguma qaban karo. Marka sanduuqaasi uu fashilan yahay, madmadow fara badan baa ku jirta, agaasimaha iminka la magacaabana waxba kama tari karo. International part adduunyada hay-adaha caalamiga ee dalkan caawiya dhallinyarta taageerana way ogyihiin in sanduuqan sifadii loogu talagalay loo marin. Marka anagu xisbi wadan ahaan waxaan aaminsanahay in aan sanduuqaas dhallinyarta hal qof oo laga shaqaaleysiyaan jirin, hal qof oo wax lagu qabtaan jirin. Sababihii loo aasaasana waxaa ka mid ahayd in sanduuqa loogu sameeyo shaqo abuur dhallinyarta loogu sameeyo. Dhallinyar hal abuur la fara badan maa dalka ku nool, dhallinyar waxa weeye shaqaysanaysaa jirta. 5 sano dhallinyartu waxay ku jirtay duruuf adag oo u baahan in lacag gacan qabto. Marka 5 sano wixii lagu qaban waayay muddo 3 bilood laguma qaban karo, ayaan aaminsanahay. Gudoomiye iminka, dhalinyar kala duwan ayaad jeedisay oo ninkaasi la magacaabay oo xukuumadda idinka ka xisbi ahaan idima muuqata miya in sanduuqan oo horow jiri jirin la aasaasay, dhaqaalaha lagu shubay, arrimahaasi oo aan horow jiri jirin xukuumadda ay tallaabooyinkaas u madaxweynuhu qaaday idima muuqata miya? Ibraahinow, sanduuqa maxaa markii hore loo aasaasay walaal? Ajandihiisi iyo sababtii loo aasaasay in dhallinyarta wax lagu qabtay, in 5 sano la deysto maalinta kambiinka doorashada dhowdahay, in waxa weeyaan dee la howlgeliyo meesha wax yaalay maahayn. Waana la fahmi karaa sababta sanduuqan loo aasaasay inaanay ahayn in dhallinyarta wax lagu qabto. Haddii wax lagu qaban lahaa dhallinyarta, dee 5 sano walaal yuux sanduuqan jiray, maxaa lacagta uu madaxweyne ku-xigeenka sheegay 4 milyan iska taala, maxaa wax lagu qaban waayay?
maxaa ku soo beegay markay doorashadii muddo kooban ka dhimantahay in agaasimo loo magacaabo? Mid kale walaal kuu daray 2020 markii uu madaxweynuhu magacaabay guddigii ka koobnaa golaha wasiirada iyo soonye iyo nagaad ayaa ka mid ahaayeen, ilaa iminka hal kulan oo yeesheen ma jirto. Maxay tahay faa'iidada loo sameeyadaa? Guddiga madaxweynuhu wuxuu soo saaray inay kasoo taliyaan kasoo howlaha qaranka ee dhalinyarta ku wajahan inay kasoo tala bixiyaan sanduuqa wixii lagu qabanayay inay soo sheegaan. Hal kulan oo formala oo ummadda lala wadaagay oo dadka loo sheegay ma jiro. Muxuu soo kordhinaya markaa sanduuqa? Waa sanduuq ummadda cid gaar loogu shaqeynaya. Annagu xisbi wadan ahaan waxaan aaminsanahay inaanu ahayn sanduuq dhalinyarta Soomaaliland wax loogu qabanayo, cid gaara lagu naasnuujiya. Haddana cid gaar lagu naasnuujin, maxaa ummadda wax loogu qabanayaa? Cidda gaar waxay noqonaysaa Ibraahim. Dowladda sanduuqan waxa uu aasaasay inay ummadda Soomaaliland wax ugu qabato. Shanta sano maxaa wax loogu qabanayaa? Yaa loo aasaasay? Haddana cid gaar loo aasaasay inay lagu shaqeeyo, inay ku shaqeeyaan lagu talagalin, maxaa loo aasaasay? Waxaan nagu aaminsanahay war haddii dalkan dhalinyartiisu ma noqon karto dhalinyar kaambiinka xilliga kaambiinka wax loo qabto, shan sano ay soo haradanayeen oo shaqalaan hayso waxa weyn sixir bar ku jiray, maxaa wax loogu qaban waayey? Intaa shantaa sano dhalinyar fara badan baa dalkan ka tigtay, shaqo abuur shaqalaan uga tigtay, qaar badan baa nolosha ka dhacay oo maanta laga yaabay maskaxdu wax dhaawac fara badan soo gaadhay. Anagu u damqanayna dhalinyarada waxaan anagu aaminsanahay oo sida runtaana ay tahay in aan loogu talagan sanduuqan in Soomaaliland dhalinyarteeda wax loogu qabto, laakiin loogu talagalay in kaambiin lagu galo cid gaar lagu naasuujiyo. Taasina way iska caddahay oo de maanta dowladdii waxa ka dhimaba waqtigeegii la doortay sharciga ahaa 3 bilood ba ka dhiman. Marka dee uma aragno in 3 bilood agaasimahan la magacaabiyo cid kale toona ay wax ku qaban karaan. Madaxweynuhu waxa guddigii uu saaray inuu dabagalo hal kulan oo saan kuu sheegay oo formula oo ummadda lala wadaagay ma jiro, oo notice ka soo baxay oo minutes lahaa. Marka dee uu fashilay sanduuqaas. Ibrahim Chakarsi, BATV, Hargeysa.